Saameynta iyo soo rogaal-celinta xanuunka COVID-19 ayaa wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya mar kale uga digtay bulshada Soomaaliyeed, waxaana wasaaraddu ay sheegaysaa in cudurkan oo mar kale soo laba kacleeyay khatar weyn ay ka dhalan karto. Haddaba wasaaraddu waxay soo saartay warbixintan oo iga hadlayso cudurka COVID-19 maalintii ugu dambeysay oo shal ahayd 4-10 bisha February sanadka 2020 ayaa warbixintan lasoo saaray. Dadka laga helay xanuunka COVID-19 wasaaraddu waxay ku sheegtay ilaa hadda inay gaarayaan 91 qofood, halka sidoo kale gobolka Banaadir keligiis oo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ahna laga helay 85 qofood. Deegaanada Puntland ee cudurka COVID-19 ilaa hadda waxaa laga helay ilaa 6 qofood. Marka la fiiriyo lab iyo dhidig, waxaa laga helay labka 56 qofood. Dhidiga ama dumarkana waxaa laga helay 35 qofood. Dadka ka bogsooday shalay keliya xanuunka COVID-19 ee la baaray waxa ay gaarayaan ilaa 6 qofood. Dhimashadana wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay in ilaa 4 qofood u dhinteen xanuunka COVID-19. Marka la fiiriyo saameynta xanuun COVID-19 waxaa muuqatay in haatan aad oo u soo labakacleynayo. Dhinacano kale, marka la fiiriyo tirada guud ee cudurka COVID-19 laga helay waxay gaarayaan 5,083 qofood ayaa laga helay tan iyo markii cudurkan COVID-19 oo asiibay dadka Soomaaliyeed ama dunida oo aada ugu baahay. Tirada ilaa hadda ka bogsootay cudurka COVID-19 wasaaradda caafimaadka waxay ku sheegtay inay aada u badan yihiin, waxaana lagu sheegay 3,739 qofood ayaa cudurka ilaa hadda ka bogsootay. Dhinaca kalena wadarta guud ee cudurka COVID-19 u dhimatay waxay gaarayaan 152 qofood. Marka waxaa muuqata cudurka COVID-19 in saameyntiisa mar kale ay si weyn usoo labakacleynayso. Haddaba arintan waxaa kulan degdega ka yeeshay xukuumadda Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa si wada jira u shir gudoomiyey kulan gaar ah oo looga hadlay xanuunka COVID-19 iyo weliba soo laba kacleyntiisa. Kulankana waxaa si weyn loogu lafaguray sida looga hortegi karo iyadoo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale xukuumaddaba ay isla qaateen in loo baahan yahay si foojigan in cudurka haatan looga hortago.